بسم الله الرحمن الرحيم. لما نسوق الكريات كرة قدم لبعض بعض الناس في عن كفر قيل لي جماعة هواك يا سياسة لا تقولها تيجا فرماك يو هناك كلام دبلة يو حكومة إلى شريتو waxaan aad idin kaga mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay kulankan sidii firfircoonayd ee daacadnimada ahayd ee aad uga qayb gasheen dhammaan fikradihii halkan laga soo jeediyey wixii dood ahaa ee ku saabsanaa waxaan jeclahay inaan idinla socodsiiyo arrintii halkan lagaga hadlayay ilaa shalay waa dood bilaabantay aan isu dhegaysano fadlan arrintii halkan aan kaga hadlanay ilaa shalay waa dood bilaabantay maanta u horeysa ilaa doorasho la qabanayana waa soconaysaa haweenkuna ha u diyaar garoobeen cuqaasha iyo meeyarada iyo maamulka dowladda iyo cid walibana way taabanaysaa cid walibana waqtigeeday la kulmaysaa haweenka haweenkuna iyagana waxaan u sheegannaa inay dee u diyaar garoobaan hadba sida ay iyagu bannaanka isu keenaan ee u soo bandhigaan rabitaankooda iyo inay ka go'an tahay ka qaybgalka siyaasadda ayay wax ku helayaan intaa aynu baryaynay maanta meeyarada iyo madax dhaqameedka iyo intaas waa wax yar bay ka noqonaysaa laakiin inta muhiimka ah waxa weeye saad u kaambeyn garaysaan saad u ololaysaan saad u soo jiidataan wax ayaad wax ku helaysaan wax kale laydin sameeyey oo dhammi waa taageero laakiin inaad idinku halka hore uga kacdaan idinka idinku xidhan tahay wixii halkan laga soo jeediyey aaraa ah ee lasoo bandhigay barnaamij bay noqonayaan aan ku wada hawlgallo qolo waliba way ka qayb qaadato ra'yigeedii way keentay kulamo kale oo saas oo kale lasoo bandhigo aaraana waa la qaban doonaa oo aynu isugu wada nimaadno ballanteennu waxa weeye arrinta haweenka iyo siyaasadda inaynu dhinacyada ka taagnaano oo ku taageerno wasaaradda arrimaha gudaha annaguna wixiina khuseeya ee taleen la soo jeediyey waanu qaadanaynaa wasaaraddii baanu la tegaynaa waanu qaadaa dhigaynaa gorfaynaynaa wixii aanu insha allahu tacaala ka qaban karno inaan wax ka qabanno waxba kala hadhimayno dadaal sidaas darteed dhammaanteenba waxaynu isku ognahay arrimahaynu halkaa kaga hadlanay oo si lilaahinimo ah oo daacad ah aan uga wada hawlgallo ka dhabayno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ilaa shalay saad ugu dulqaadateen ilaahay ha idinka abaal siiyo waana idinku mahadnaqanaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waynoo xidhan yahay kulanku